magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliyana maanta waxaa ka dhacay kulan muhiim ah oo ay yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee fadhigoogu yahay magaalada muqdisho, kaasoo arrimaha looga hadlay ay ka mid ka yihiin sidii labada dhinacba ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii ciidamada soomaaliyeed loogu diyaarin lahaa inay la wareegaan amniga dalka. kulankaasina waxa uu dhexeeyey midowga yurub iyo dowladda federaalka soomaaliya, waxaana looga hadlay kobcinta dhaqaalaha, xoojinta guulaha laga gaaray dayn cafinta iyo maalgelinta dib u habeynta amniga si guul looga gaaro qorshaha dib u habeynta amniga ciidamada qarankuna ay awood ugu yeeshaan la wareegidda amniga dalka. kulankaasi oo qeyb ka ahaa shirarka joogtada ah ee looga hadlo horumarinta wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalk soomaaliya iyo midowda yurub ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dimuqraadiyadda, federaaleynta, doorashooyinka, xuquuqda aadanaha iyo doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda. ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre oo ay weheliyaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale tana dhanka midowda yurub waxaa ka socday wafuud heer sare ah ayaa kulankaasi goobjoog ahaa. markii uu soo idlaadana waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahiyey wasiirka dastuurka soomaaliya. halkan warbixin ka bixinaynaa kulan maanta uu ra-iisul wasaaruhu nagu hogaaminayey oo aanu la yeelanay ururka midowda yurub, kulankaas oo ka mid ahaa ama daba socday kulamo joogto ah oo ay xukuumadda iyo ururka midowda yurub ay si joogto u wada yeeshaan, kaas oo lagaga baaraandego hannaanka wada shaqayn iyo mabaadiida guud ee mataqaanaa lagu wada xaajoodo ee wax lagu wada qabto, iyana ay dadka soomaalida ku taageeraan inana aynu dowladnimadeenna ku yagleelno. kulamo hore noocan ayaa dhici jiray, mawduucyo kala duwan oo wax ku oolaba waxa la iska yidhi. waxaa ka mid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo federaaleynta oo aasaas u ah dibugeelelidda qarannimada soomaaliyeed, qabashada doorashooyinka, federaaleynta iyo amuraha. waxaa kaloo iyana si weyn laysaga waraystay qodobba wax ku oran laysla meel dhigay sidii loo sii kobcin lahaa diraallada dib u habaynta dhaqaalaha dalka, khaasatan barnaamijka SMP iyo guulaha laga gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa. iyana wax badan layska yidhi arrimaha amniga oo run ahaantii sida ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda usoo bandhigtay iyo fahamka ay ka qaateen European Union-ka oo ah ururada ugu waaweyn ee ina taageera oo dalal badan ay ku bahaysan yihiin, arrimaha amnigana wax badan baa layska yidhi. waxaa laysla meel dhigay in barnaamijka dib u habaynta ciidamada uu meel wanaagsan marayo. waxaa laysla meel dhigay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ciidamada bilayska militariga si guul looga gaadho oo dhowaan ay u suurto gasho inay ciidamada soomaaliyeed la wareegaan dhul fara badan amisebna ay kala wareegaan. waxaa kale waxa layska yidhi arrimaha xuquuqul insaanka, ilaalinta xuquuqda warbaahinta iyo wariyeyaasha, iyana si dheer baa looga hadlay. marka kulanka waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay anigoo ah wasiirkii dastuurka, wasiirka maaliyadda, wasiir deeqa, wasiirka arrimaha xuquuqul insaanka iyo haweenka. mawduucyada oo kala duwan baa iyagoo isku dhafan, iyagoo kale kaanaba si badan wax laysaga weydiiyey. waana kulamadii caamka ahaa ee European Union-ka ay xukuumadda soomaalidu la geli jirtay, si wanaagsan baa wax laysula meel dhigay. bila ka bacdina dib baa loo kulmi doonaa oo halbeegyadii iyo isafgaradkii maanta la gaadhayba dib laysugu qiiman doonaa. waa mahadsantihiin.